مناسبة بلارنا يحلك كل كلا وريجين تليه هراء قبته بوليس كقبل كتوك لرجاشان لده عبد موسى عبد الله يتليا عصب اللصو مقعابي قبل كاسي كاشان لأحمد محمد قوتالي أيا ما تكقب سنتي حرون تمامو لك قبل كتوك لر وحمد شاسي كسو قيب قلي حوياها قبل كتوك لر مدن أولي ما يرك مقالة برعو يكو حيجين كيسا حبنا كم ده حلبان ده قلها الدجان كبرعو تليا شرقها بوليس ككل الدجان المقالة برعو سراكيل استرسرا وكم ده عيدا مذا قرن كسومالان وضيا لي استوياش وسردها كل الدجان كهول قل قبل كتقدر مسؤولين كل الدجان هالكاسي كهذلي أي يوم هاد نقيت تليا هرا قبت بوليس كقبل كتقدر وحين السودوين بلادن أفيدين تليا عصب قبل كلاصو مقعابي وحين سجنني حفلة حلوريتنا وحلك كلك الوريجيان لبا قاشان لده labadaas sanadood si wanaagsan oo xagar la oo odinimo ku jirto oo isxilqaan ku jira buu anaga noola shaqeeyay gobolka Togdheer ama degmada Burcaba hadaan hay Cabdi Muuse maanta waxaan leenahay xilkan maanta lagu wareejin doono Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha ku fudeyo gutaale duu maanta u baahan yahayo tii sudwayaasheed markan waxa isku wareysanay maadaama aan afkoodi ku hadlayo yato gobolka tan weynahay oo aan ka warhayo wuxuu ahaa intii gobolka joogay sidoo maayirku u sheegay tali qaybeed wanaagsan ii jiray Cabdi Muuse la xiriiraya shaqadiisa waxa hore u sheegay dhamaantood in qof kasta oo masuul oo kacay uu ka warbixiyay haday wax qabtahay haday dad la dhaqan tahay waan la qaba anigu maanta waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii qaybta gobolka Togdheer ee Bileyska waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Axmed Maxamed Guutaale maanta markaan aanu ka tagayo gobolkan intaan joogay labada sanadood ee joogay waxaan qabanay dadweynaha sheegay iyo madaxdayda halka joogta sheegtay waan aan hawl qarankan u qabanay iyo dadweynaha iyaga gobolka Togdheer waxaan maanta aan kaga tagayaa sharaf ay ila shaqeeyeen oo iyagu keeneen amaanta la sheegay mid aan u keysaday ma in waa mid dadka reer Togdheer dhare keeneen ee gobolkan anigu kuma cusbi sida horeba loo sheegay waa gobolkaygii runtii sarkaalkan aan kala wareegaya muxuu ahaa maanta xilka Cabdi Muusana saraakiisha ciidanka booliska waa saraakiisha aanu isugu dhaweyn runtii aan balan qaadaya sida Cabdi Muuse idin la shaqeynayay iyo si ka wanaagsan inaan idin la shaqeeyo idinkuna qasabay idinku tahay inaad ila shaqeysaan ugu dambeyntii halkaasii sare sameeyay xilka uu kala wareejiyay labada taliye xogayaha gobolka Togdheer iyo shaada sharaf lagu asteeyay waxqabadka taliye hore halkaasii lagu gudoonsiiyay Cabdi Muuse Cabdullaahi Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto Royal TV Burco.